xildhibaan axmed siyaad iyo xildhibaan axmed daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda hargeysa ayaa kormeer shaqo oo isugu jira ukuurgal iyo baraarujin ku soo maray qaar ka mida wadooyinka iyo xaafadaha degmada 26-ka juun ee magaalada hargeysa oo dowladda hoose ay ka wado dib u habeyn iyo dib u dhis ballaaran. xildhibaanadu waxay bulshada caasimadda hargeysa gaar ahaan bulshada degmada 26-ka juun ugu baaqeen inay si muwaadinnimo iyo hagrasho la-aan ah u bixiyaan cashuurta ku waajibtay, maadaama bay yidhaahdeen aanay jirin lacag meel kale inooga timaada ee waxa wax lagu qabto iyo waxa dibudhiska wadooyinka lagu sameeyaa ay tahay cashuurta ku waajibta muwaadiniinta ee laga qaado. waxaanay intaa ku dareen in ay lagama maarmaan tahay in la garab istaago, gacan weynna la siiyo golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa sidii loo dhisi lahaa wadooyinka magaalada, iyadoo golaha deegaanku intii karaankooda ah ay dib u habeyn, kabkab iyo dhisitaan ku sameeyaan wadooyinka caasimadda hargeysa. xildhibaan axmed daahir iyo xildhibaan axmed siyaad ayaa bulshada degmada 26-ka juun ee caasimadda hargeysa kula dardaarmay, isla markaana ku adkeeyey inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si laysaga kaashado dib u dhiska wadooyinka. wadadan aynu taaganahay saaad ood ogsoon tihiinba waxa weeye wadadii agas xara dhifta la odhan jiray ee isku xidhi jirtay wadada main roadka ee magaalada bartankeeda marta saa muuqata saan naloo sheegay wadadaasi ilaa xilligii intii labadii maamule ee doorashada ku yimi wax laga qabtay haba yaraatee ma jiro. marka muddaba waxaanu damacsanayn inaanu ka shaqayno, ilaahay maanta ayuu jaaliskii noo siiyey inaanu ka shaqayno oonu kutagno. runtii waxa wadada dilaana waxa weeye meheradaha ka soo horjeeda biyahan faydhala ay ku shubayaan inay ka daayaan awooddayada. inta karaankayga ah annagu waa aragtisaad arakaanba waanu wadnaa oo waanu ka shaqaynaynaa. waxaanu leenahay haddii aad tihiin dadweynaha sharafta leh in aad kontribuushanka si wanaagsan uga qayb qaadataan, nolol ka horeysa ma jirto. wadooyinka iyo biyaha nolol ka horeysa ma jirto. markaa runtii waxaanu leenahay cashuurtana sida ugu dhaqsaha badanaa bixisaan, waayo cashuurta haddaa aydaan bixin waxaanu qaban karnaa haba yaraatee ma jirto. cashuurtu waxa weeye waa dhaqaalihii aanu ku qabanaynay wax kasta oo ama loo baahan yahay nolosha asaasiga looga baahan yahay. mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha bahda howlaha guud ee qaybta wadooyinka iyo qaybta kabkabka oo runtii had iyo habeenba heegan u ah sidii ay u qaban lahaayeen howlaha ay u hayaan ummadooda. waxaynu ognahay guud ahaan in ay ka socoto caasimadda shaqooyin badan oo kala duwan. goobtan iminka aynu joognaa waa masaajidkii Ibraahim Dheere hortiisa waddadii maraysay, ama dugsiga Sheekh Bashiir waddadii ka soo leexanaysay ee waqooyi uga leexanaysay. taasoosun runtii ay sanadka noogu jirtay in qorshaha in la laabo oo laga dhigo waddo cusub, laakiin uu dhaqaaluhu inoo saamixi waayey. oo aad ogsoon tihiin dhaqaalihii ama mashaariicda horumarka aynu ku qaban jirnay runtii kaasi oo dadku ay wada ogsoon yihiin oo sanadka lagu galay ama aynu u rognay inaynu ku qabanno howlaha diiwaangelinta, howlihii mashaariicda aynu ku qaban lahayn ayaa waxaynu noqotay in lagu galo howlaha diiwaangelinta. saa daraaddeed waxaanu garanay in aynu samayno kabkab, aynu u kabkabno waddadaasi si ay u noqoto mid bal aynu kaga maaranno godadkii iyo hutuqihii iyo maaragtay meelihii dhibaatadu ay ka jirtay oo aynu u saarno leeyar ah kabkab. runtii si fiican ayay u socotaa hawshu, meelo badan oo kalena way ka socotaa. waxa wax lagu wadaanaa waxa weeye ma aha lacag meel kale inooga imanayso cid inagu caawinaysa, waa cashuurtii iyo 500 shilin ee aynu ka guraynay hooyooyinka suuqa fadhiya. waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa oon baaq halkan uga dirayaa tujaarta iyo dadka lacagaha haya inay cashuurta si fiican iskaga bixiyaan oo ardiyadaha si wanaagsan iskaga bixiyaan. qof kastoo muwaadin ahay waxaa wax loogu qabanayaa waxa weeye waa waxa jeebkiisa ku jira uu bixinayo ayaa wax loogu qabanayaa, oo daamirkaa la soo siinaya, oo gaadhigaa shadiidiisa uu ku socdaa, oo shaqaalaha mushaarkooda ku socdaa. waxa weeye annagu waxaanu diyaar idinku nahay, hadh iyo habeen baan idinku taaganahay, aan heegan idinku nahay sidii aad noo doorateen ee aad annaga noogu xilsaarteenna annan iskakin xilsaarno oo aanu idinku shaqayno idinku adeegno si hufan. idinkuna waxaan leeyahay cashuurta si wanaagsan u bixiya, barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleen. saasaynu isu ognahay wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.